نعم باشانا سوق هذي نعم باشانا كل التريي نكال نوح باستو إيو فيصل عبد البوطان إنه فوضة هاي إنه قبصلان قلبتك ووايسو مالان مروال بوحي كدو ده ليسا وحا ومهيم سن هدو هدين مع اللقاء تشبيو أما اللقاء أتكادو ماشي كوب بحصان لهايين أما تشهد يكو عرر لهايين دقال كنا وحوا إيو وحا لسكو هايستا ودوينك وروتسكي با لسكو هايستا ودوينك أيا لسكو هايستا ودادان مقران ساي ودوينك مهيمك عدة قبصتا أيانا أود بدانيسا هدي ودادان مهيمك أهل بولها اللقاء قبصدو سيكولوجيكال واجبتي عيدان كاغو موتشاري وايو وحا لغا خريا سات كي با لغا خريا شيدال كي با لغا خريا خوب كي با لغا خريا عيدمدا نيمكا غودوماي اي بيش هبر جلو بدن عيدمدا غودوماي مانتا اي وا هل غوتو وي هل غوتو او عيدان بيش او بدن هبر جلو وا غودون سببتي غودون كو نوقدان واخ كلاما لا ميدا اي كدغين عيدان كون هادو لا ميدا كدغو وحاد غليسا ما غرانسا اي ميل خرم باد غليسا لوك لامب باد غليسا فري لوك لامب غلي عندما ما يمكن بقرن ساي جوتهن إلا هذا ويستدفاعيا ولين ما قبصن عندما لو بدن بيشها برجع له هل كجوته ويستدفاعي دفاع بكتيران لكن واصل هرين كده ولا كتش بني ما كان بقرن ساي ما تشرتين هرين كده ويد ما تشرتين مركز شنطة نين لقى قبني يي لبعض عمر الحمد لله قبني يي تضبط نين لقبني يي ما هي كتش بني تذكر قارو هيدا هذين قارو قال الله بعي قارو الله مودعين بين بعيد أنا تاسو قارو الله مودعين ورك صح لا تكين له قد بيوين أنا هو ورك صح لا بدي ويوين ما نسا لبع يو عد أني كني وحما قارنو صو ما تقدر هبين كاس قلوا ما ترتين وح أي كتش بين بذي شيء ما هنقاري والله نعيو اللي يدبو قاري قلنا لي وح سوق اللي يدبو ما هي بش مركز روبن مدين روبن مدين ب روبن مدين ب تكلم ومعلوم وين مك دجالكم معلوم بصعدة قلت هذا نمك مقرن ساي أفرت شهر لقيت شو هو ما اللي يدبو قاري الله قاله وماي تكني كلو نيك قاري قلوا هو معلوم وارك ماشة اللي يدبو وكتشوه أفنترهام بمركز روكو سوق قلنا ماشي وحنا كده جينا وددا ما دام وددا كده جينا نهض عدو ولا وددا كده كتانا وحوي ولا قمني واي وقف ود قارو بور من مركز قارو ماشي ولا بور ود جرانس الله سبحانه واي قاب جوتا مجرانس أي الله هذا يسد دفاع والله جوتا مجرانس أي ويش دفاع أي الله هذا واسمه ديبين لكن وحنا الرجال يا هديمك أي سمال لا نسوا جرمه ويدو جوتا داس ولا قمن دونا جوتا داس جديد وين وطن لكن جديد لو ما بحسن كروميشن أفرض شر دعوة ولا قد شوين وين مركب واحد يقود درين أيام إن أصول جرمدان مقرن ساعي جديد كلا إيه يروح كلا يسوق جرمدان وين أرين تقول شعدة هرت تقول شعدة أرين تي سي واحد مودا بوري يقدر مدافع على صوص عري بوري قول شعدة كل شيء مدافع على صوص عري هوب على صوص عري قول شعدة هرت سير فضل لو ما جلي كرم مال جلي كرم معها واج مقرن ساعي صوتي قاشرة عند قشارة كما صنعوا توا برمودا ميشاس مركا ميشاس وين مدافع لو قنا مركا وحي مكل السنيي بور صدح بورود او دنعا كخيا قلبيدكا يا مدافع العروس لا سو ساراي وانا لا قراعيه يغي لفتودين او قراعتان كي وي ويس دفاعي انا وي مغران ساي وي جوابين سواد بيو جوابين هدبا ان عن باشي ايا مانتا شعبكا ريلاس عارود ددكي اوو بدنابا مانتا دنتي يا نحر سدمانتود وما لين رمضان انا وحنا امسن هي قفكر رمضان دنتا انو هي الجنه ما دام الله حري فضلا برامج كسي شر جراي او سي لاي جراي سو غدبي ما دام الله حري شيطان كحري هي جنادينا فرنت هي شعب كلاس عارود ما انت دخترو بوخان دخنت دخترو بوخان ميل ولبر ولاغويا ان ارينتاس انا ودد شعب للايي ان ان نراهدو الهي هو نخريستو او مغريس او دعييو اي وو وحان اجر كو هليي وين ادغون اجر كو هليسان dadkaas hadaba yaa laayay dadkan shacabkan yaa saaka magaran saayay ku garay madaficida hoobiyasha ku garaacay magaalada ilaan markii hore dagaalku uu ka fogaayay markii hore dagaalku imka uu ka fogaaday dagaal waa 5 km weyn 5 km away weyn habadu meel fog bay ka sii dhacaysaa laakiin dadka dhintay laascaanood ku dhintay iyo dadkan sawiradooda halkan ku haya ma ogolo magaran saayay platformkan wallahi waan hayaa halkan sawirada ku haya laakiin ma ogolo مقرن ساي بلاتفورم كم هو قلنا مقرن ساي فيسبوك إن الماشين والصور ديكو قفكير ربا قفكير ربا هدي ودي دتك مقرن ساي عدك قرنيو وفي قرصو وعي كرا نمبر كيودن بيسو 05 نمبر 05 كودن بيو واتساب كماشين عن صور ديكو مركي دوي أيام مقرن ساي كسو عدون تا دتك أنا عم باشي أيام مقرن ساي كلي لوك أبسن دونا إنك صوت دي سو دجال هو جاملي ويصير لفتيسو ويقعد عدها دار وربات كسيني هرت الدجال كي
dagaalka laba meelood dhowr soo ka socda amiga laba jiho qur ka socda meel saddexaad kama socdo laba jiho qur ka socda qofka yiraahdo saddex jiho ka socda laba beenti dhimashada lama oga dhimashada waxa dhintay imika iyo waxa dhaawaca lama oga laakiin waxaan si hordhacay la wadaagi karaa si introduction ah si hordhac waxaan la wadaagi karaa oona been ka sheegayn saddex askari sawiradooda waa la soo diray saddex askari waxay kasoo jeedaan jabaahiirta way dhinteen saddexda ilaa naxariisto way ni iyo mid daawac xoog wallahi ma waxa weeye waa saddex nin oo dhimasho ah jabaahiirta xaggooda waa saddex nin oo dhimasho ah iyo hal dhaawac dhinaca soomaaliland dhimashadu shan bay maraysa shan qof ayaa ku dhintay iyagana ma garanaysa sida inta warka la hayo xagga dhimashadooda way haddaba dhimashada iyo dhaawaca dhaawacu ma garanaysaa dhaawaca dhaawacyadii lama kala qaadan oo dee dhimashada laftooda dadka dhintay unbaa dadka jooga meeshu baa si fudud si hordhacan wax xaqiijiyey inay shan iyo afar kale yihiin oo hal qof may waxa weeye jamaahiirtu waa saddex iyo hal qof oo dhaawac culus ah waa afartaa kuwan kalena waa shan weyn shan baa ka dhintay shantan haddaba dhintay se u dhinteen dagaalkuna markaa soomaaliland waxay ku doodaysaa in askarti ilaalad ahayd oo meel taagan controla la toogtay shamshuuta baa lagu toogtay waa ninkii koowaad isaa ka dhintay weynakaas sagaalkii subaxnimo dhintay waxaa lagu toogtay ilaaladu ahaa markaa ninka buurta hoosteeda joogay buu ahaa waxaana laga shaki qabay ninkaasu inuu ahaa ninka madaaficda kusoo haga magaalada magaraasa laascoonad buu ahaa shamshuuter bay ku dhufteen magaraasaayay nimanka jabaahirtu saaka ninka markaa buurta hoosteeda la dilay kaas horta waa kii koowaada la dilay afarta kalena waxaa lagu dilay sida warka ay lay sheegay afarta kale waxaa lagu dilay dagaalkaa lagu dilay dagaal ka socda haddaba guutadan beesha ugu badan habar jeclo magaraansahay godoonka ah godoonka ku ah afar gaadi bay wataan waana guuto guutadana tiradeed garaansa guutadana waa taqaanaa haddaba guutadan oo ay iminka magaraansahay laleeyahay gurmad baa weli gaadhay inkastoo weli dee magaraansa dagaalku socdo oo dagaal dhammaaday aanu jirin sida la sheegayo guutadaas godoonka ah ee magaraansa buurta hoosteeda joogta ee afarta jeho laga joogo gurmad baa loo diray baa maqlay gurmadkiina waa geli kari waaye meeshii waayo xabadda xoog bay u socotaa meeshuna waa buur hoobiyaha la ridaa boqol jeer buu qarxaya meesha buurada baa lagu dagaalamaya gooj caddana waa tan magaraansa madaafica loo soo saaray buurtii markaa farsamadii gooj caddi imika lagu qaban lahaa lagu geli lahaa waddadeedii bay imika cagta saareen jamaahiirtu waxay cagta saareen waddadii gooj cadda lagu qabsan lahaa gooj cadda ciidan afentariyo geli karaa ma jiro tigna ka geli karaa ma jirto laakiin waa la garaaci karaa xerada in la garaaco istaraatiijiyadda ay magaraansa jamaahiirtu ay isu geysteen ee ay yidhaahdeen dagaalkan ku galna waxa weeye in la garaaco meeshaas waayo garaacitaanka waxa weeye waa in hub madaafiica loo isticmaalo si xerada marka la dumiyo ayuunbaa la geli karaa ama dee magaraansa la dareemo in de wax magaraansa ay khasaaro uu jiro markaas baa la geli karaa psychologicalina magaraansa ciidanku qaab noocaasay u dagaalamayaan haddaba dagaalka madaaficdu ee soomaaliland marka walow xaggan waxa lagaga soo ridaba iyaguna waxay marti gelinaysaa laascaanood bay marti gelinayaan hub aada u culus baa lagu garaacay dhakhtaradii masaajidadii meel la reebay ma jirto waxaanan anigu aaminsanahay inaa cambaashe inuu aargoosanayo inaa cambaashe inuu rabo inuu shacabka laftiisa isaguna wixii laga jaray uu ka jaro waxaa kaloo la sheegaya beesha jaamac siyaad oo aada moodo labada dhinaca dagaalka iyagu inay hogaaminayaan wararka aan soo helayne xaqiiqdaa waxaa ka mid a beesha jaamac siyaad oo aad beesha ugu badan ee dagaalka jamaahiirtana ku jirta xaggan kale ciidanka inaa cambaashe saaka wateyna waayo xagga waxaan kasoo qabanayaa xagga whatsappkaan kasoo qabanayaa dadku xaggan waxay leeyihin naga soo qabo si aan bal idla wadaago sawiradaan hayo sawirada wixii suurtagala waada tusayaa qabashada xagga waxaa la weydiinayaa gaadiidka horta gaadiidka maanta la qabsaday wuxuu noqonayaa gaadiidkii ugu badnaabu noqonaya gaadiidkii ugu badnaabu noqonaya sababtaan ladii sheegaya iminka hordhac whatsappkayga waxaan ku hayaa shan gaadi ayaan ku hayaa wallahi halkanay ku jiraan wallahi soo diray weliba gawaadhida maaha macnaha gaadi sawirkiisa ama rabo anugu sawir ma dhegeysto anugu sawir horaa looga dhameeyey tiktokka waxaa laga soo qaadanayaa youtubeka sawiro kale lasoo qaadanaya kuwii dagaaladii hore waxaa ma dhegeysto saw maad qabsan gaadi haa gaadhiga video iga duuba waxaa tiraahdaa gaadhigan baan saa ka qabsannay taarikadna ku qabo gaadi aan video ahayn anugu idma tusay gaadhiga la qabsaday waa in qaab video loo duubaa wax walbana caddayn baa laga rabaa
sheegasho iyo waxaan qabsaday iyo een magaran saay gaarigaas uu saas u aha lama rub sawir horta maba maba dhageysanayaan ugu sawir ilaahay yahaas ayaga dhigo hadaan sawir dhageysto yahaas saxaray xamar ku xiraa ilaahay jiis ayaga dhigo jiis jiis ayaga dhigo hadaan sawir inta soo dhigto aan qaato war ma fiidiyo waxaad la wadaagay ma fiidiyo aha waxaad la wadaagay ma fiidiyo aha oo wax tangible la taaban karo oo ii tus oo ii taabsiye aha misa sawir meel laga soo qaaday oo laga soo dhalogreeyo aan meesha soo dhigan oo dhaxdo haa waka gaarigaas laga qabsaday waa waxa weeye waa suuq waa caynkan gaariga waa in sida suuqii magaran saayay la duubayay lascaanood maalin jirood magaran saa markii horeday suuqii hore ii kaadi maxkamad soo qaban karee gaariga magaran saayay si suuqo kale waa la soo duubaa way soomaalina hadda maxay guul sheeganaysaa soomaalina guul waxay sheeganaysaa inaa cambaashe inuu howlgalka meeshu aagu ka dagaalamayey magaran saaye ciidan badanna khasaaro badan buu geystay ninkaas inaa cambaashe maanta soomaalina waxay leedahay ninka guusha dhinaca magaran saaye kontrolka noo soo hooyey waa inaa cambaashe inaa cambaashe waxaanay sheegayaan inay bilad magaran saaye bilad geesi ay siin doonaan bilad geesi ayaa la siinaya haddaba inaa cambaashe inuu chaniska ka helo jabaahiirtay ana horena waa idku sheegay horena dhowr jeer baan ii sheegay taladana ma qaadataan iyo mushkiladayda haysata waxa weeye marka hore talada dad qaataa iska dhigtaa marka dambena ma qaadataan war niu agagel idinka soo gelayo bal inu maalin walba idinka waxaad sugaysaan in lasoo weeraraad sugaysaan maanta idinka hadla soo weerar ilaahay intii dhimatay ku naxariistee khasaaraha idku dhacayna sababta waxa weeye waxaad sugaysaa difaac baa tay mar walba aduu difaac baa tay ina maanta ina cambaashe oo la garanayo horgali meesha uu ka adeegtay oo magaraansaa oo dee tignigana ka furtay waa dhibaato idinku aa samaysay weyn fabimaa kasabad aydiikum waxaa gacmihiina ku samaysay weyn soomaad garan habeen dhowato waxaan la yaabbanay ciidankii dhammaaya la qabanayay baan la yaabbanay e tv da la soo fiirsanay hadhowna waxaa tiraahdaan wiilkayga waa la dilayaa waa la jirdilayaa ma fahantay meel walo ooyo magaraansa dagaalku qaab kuu socdana ilaa hadda inay fahansanayn ayaan u jeeda hub idinkuma yara ciidan idinkuma yara gurmad idinkuma yara haddana niu meelun baa ka liigaysaa war ciidamadana xataa eg idinku ilaa hadda cidaa qabsateen oo caadi oo maxaabiisa u haysa mid soo bandhigay hal qof baa soo bandhigtay ninkii qofna halkii qofna waa baaray oo nin macaa reer berbera maaha ninkii macaa soo bandhigteen wallahi waan baaro reer berbera maaha war dagaal walba waa laydku qabanayaa ya horta laba ciidan baa imankay soo fadhiya ciidankaa godoomay beesha habar jeclo u badnaa iyo guuto kale oo iyaguna magaraasaayay nimankii mateerteena nimanka mateerteenna mushkiladda haysata waxa weeye ma garan karaan geographically location ma garan karaan geographically dagaalka meesha uu socdo ma garan karaan cimilada lama qabsan karaan cimilada laascaanood inaad la qabsato waa muhiim cimilada inaad la qabsato arrintaas si uun fahme calamatical changing inaad la qabsato waa muhiim high bitland bay ku taalla meeshu meeshu igu soo orod maaha cimilada lama qabsan ilaa hadda mateerteen lama qabsan waa sababta mar walba sideed nin oo ordaya loo qabanayo laga wareegay waa laga wareegay war meesha ciidanka marka adiga hal jihe lagaa soo galo jihada kuu banaan ayaa dib dibugurasho xeelad dagaal baa la sameeya waad soo ordaysaa un markuu soo ordo ee uu soo galo ciidankaaga wada galaan ee dhammaantood soo wada galaan ayuunba xagga dambe lagaga imanaya dhabarjibin dhabarjibin baa laga imanaya ciidanka waxa laayano xasuye inaa cambaashe taatikadu maanta isticmaalay taatika aynu wax ka qaban karna maha dhabarjibin buu maanta isticmaalay waxaa la sheegaya ilaa sideed qof ilaa sideed nin horta gacanta ku dhigay maanta inaa cambaashe sideed nin gacanta ku dhigay ma fahan meesha inaa cambaashe sideed nin gacanta ku dhigayo weliba ciidamadaas maaha jabaahiirta maaha waa sida nimanka sida tooska iskaga soo gelaya dagaalka ee qorsho la-aan ku gelaya dagaal ehedhowna odhanaya nimankaasi guutada maanta la qabtay maaha ciise maxamuudki maaha waa cumar maxamuud nimanka dhaba ayaa ku jira ilaa saddex nin oo cumar maxamuuda ayaa magaraansa ay gacanta ku dhigay ninka ilalahayn cambaashe nimanka kalena waxa weeye waxaan filayaa uma waa reeraha kale ama qoladii muxuu ahaa dashiishe ama reeraha kale weyn lama xaqiijin waxaana dhibaatada uu ka dhacaysaa dabarjibintan ciidanka mar walba lagu samaynayo magaraansa xaggaa laga imanaya waa dhibaato laakiin guuto dhan oo iyaguna magaraansa beeshaas habar jecla ah ayaa iyagana magaraansa ay buurtaa ku jira waana afar jihaad laga fadhiyaa waana guuto afar gaarina wadata ma fahanta marka kolley maanta maxaabiistu waa badanayan labada dhinacba labada dhinacba maxaabiistu waa badanayan taa iga qoran.
labada dhinac maxaabiistu way ka badan yihiin intii hore waana la soo bandhigi doonaa kulli Soomaaliya iyadu mar walba deed kabarada way ka duubtay oo reer way duubeenbe kulli way duubeen nimanka ay qabteen saake ee dagaalku waa socda laba meelood baan magaraas xabbadu imi ka sii dhacaysa kontrolka garowga ka yimaada ee xagga laascaanad ka soo gala iyo magaraas jihada galbeedka oo ah magaraas ay markii meeshii hore saldhigii galbeedka halkaas iyaguna ay magaraas ciidamada xabbada isku ridayaan oo weliba madaafiic la isu isticmaalayo hub magaraas casriya la isu isticmaalayo waxa weeye magaraas ay labadaas jiho magaraas ayaa horta dagaal ku socda nimankan markaa ma jeerteen mar walba dagaalka lagu qabanayana iyagu maca waxay ka shakisan yihiinba waxay leeyihiinba markaad qaar waraysato ni ow munaafaqad baa lanagu wadaa inagu jaamac siyaad dema fahmi karno jaamac siyaad somalilantina waa kuna soo weeraraya waxaan annaga aaga geyga un dee magaraasa jilciyey aag wal oo ay ku jiraan nimankaa beesha ma jeerteen wallahi run baan iska shaadlay aag wal ay ku jiraanba waa wax magaraasa la qabto iyo wax dirqa ku badbaada weyn marka nimanku waxaa aaminsan yihiin waxay yidhaahdeen niman horta ma jeerteen oo weliba niman kalaado nimankii maalintii dagaalka ugu badnaa lagu qabtay waxay yidhaahdeen dagaalkan waxay yidhaahdeen annaga cidna yaani noo soo gurmanin annagu annaga isdifaacayna jaamac siyaad ma aaminin horena ciidanka somaliland saas uu kala shakiy marka kala shakiga ciidanku sababta waxa weye ciidankana ismay baran ismana fahansana ismana magaraasa isku huyuna waxaa la dhahda magaraasa humanity macnaha huyunta isku dee fikri maaha isku idioloji maaha marka way kala shakisayn marka ciidankan maalin walba mja iyagana magaraasa afka ka gelaya ciidamada waxay aaminsan yihiin in munaafaqad jaamac siyaad u samaynay ay tahay arrintan uu ka beeri maayo marka jaamac siyaad waxaan leeyahay niw nimankan ma jeerteen munaafaqada ka daaya ana runtaan idiin sheegay munaafaqadan ay igala wadaan ka daaya nimankan marka takada laga xoog bato usoo gurmada usoo gurmada somalilan waxay isticmaalaysaa taangiyo casriya isticmaalaysaa somalilan waa dowlad soddon sano jirtay taangiyo haysataa jabahirtuna waa haystaan taangiyo laakiin mar walba waxaa magaraasa xagga hubka iyo magaraas saanada ku awood badan somalilan somalilan ku awood badan waayo somalilan taangiyo badan bay isticmaalaysaa casriya sugagii kuwii la jiidayay kuwii kale wixii o dhan ba isticmaalaysa ma garas afantarigii taangiyaha kasoo horeeya waxyaa